بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلهم وعنا ونقزن كسر ودع بنت عيارها يقلصن تي في على بربحنا كلا دون عيارها وبدع عقتي عن كويقنا عن كوب بلاون مانتي كوب كسوبر كاب كفينا ليه سايا لقو عياري غرونك استيريو مقدوش كلان كو حاسك غوري ماتا كوحدة كوب بدع عقتي ورسيد يسيدو كالا MCC اما مقدوش سبورتس كلاب كلان كان وحا عيارة كوحدة كو قولي ستا وريال كيرك وادي سومالي يسيدو كالا كوب كا جنرال داود laba gool iyo eber ayaana markaasii ku badisay kooxda kubadda cagta ee Horseed oo markeedii labaad ku guuleysatay koobka ciyaaranka lagu magacaabo Farxan Xidig iyo sidoo kale Faisal Hassan Haashi oo ka mid ah ciyaartoydii ugu muhiimsanayd ee kooxda kubadda cagta ee Muqdisho City Galab sanad ciyaareedkan ka soo baxay ayaa laba gool markaasii ka dhaliyeen laba eber ayaana looga badiyay hambalyaha ayaa la yahay kooxda kubadda cagta ee Horseed oo markale ku guuleysatay koobka Super Cup-ka aan eegno warar ka baxsan Soomaaliya kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay iska diiday 25 milyan ay ku heli karto Saidu Mane kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa bandhigtay Senegaleskan 30 jirka si ay u heli lahayd 30 milyan iyo 25 milyan inta u dhaxaysa laakiin ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa iska diiday Saidu Mane inuu garoonkooda uga baxo lacagtaas aadka u jaban waxayna doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool 40 ilaa 50 milyan oo lacag ah inay ku hesho ciyaareenkan kooxda kubadda cagta ee Liverpool sidoo kale 20 jirka xulka qaranka ee waddanka Spain Barcelona qad ka dhaxay uga ciyaaray Gabi ayay doonaysaa ciyaartoyda ugu muhiimsanayd ee xalay kulankii ee markaasii ciyaareen ayuu ka mid ahaa ciyaareenkan oo gool u dhaliyay waana 17 jir waqti wanaagsan kubadda cagta ku qaadanaya macallinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool Klopp ayaa u arkay ciyaareenkan inuu muhiimad gaar ah ugu fadhiyo ciyaareenka qadka dhaxay xulka qaranka ee waddanka Zerbiye iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee maanta Matic ayaa u boqolaya kooxda kubadda cagta ee Roma macallinkii hore ee kooxda kubadda cagta Chelsea ee Manchester waqti ay ku soo warqaateen ee Jose Mourinho ayaa doonaya ciyaareenkan inuu qayb ka dhigo bisha June ayaa la doonayaa gudaha inuu ciyaareenkan ugu biiro kooxda kubadda cagta ee Rom ciyaaranka qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool James Miller oo 36 jir ah hal sano contract ayuu ugu baahan yahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool kooxda kubadda cagta ee Liverpool maamulka ayaa u ballan qaaday ciyaarankan inuu helayo contractiga halka sano oo markaas ay doonayo kooxda kubadda cagta ee Benfica waxay heshiis markaas ay ku doonaysaa ciyaaranka Mario Götze oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee BFC Eindhoven 30 jirkan ayaa ka boqolaya horyaalka oo markaas ka ciyaaro iyo kooxda kubadda cagta ee BFC Eindhoven waxaana doonaya kooxda kubadda cagta ee Benfica inuu ku biiro horyaalka waddanka Portugal ka ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Barcelona way ugu dambeeyay waxay xoog saaraysay horyaalka waddanka Ingiriiska sida wada hadaladii ugu dambeeyay ee Lofren kooxda kubadda cagta ee Leeds waxay ka doonayaan xiddiga xulka qaranka ee waddanka Brazil Ravinho 25 jir qaabka ay ku heleed ciyaariyankan kooxda kubadda cagta ee Juventus ciyaareenka daafaca dhexe ugu ciyaaray ee Matic Delayd oo 22 jirna kooxda kubadda cagta ee Juventus ayuu ka rabaa contract markaasi inuu ka helo dheer haddii kooxda kubadda cagta ee Juventus ay ka meemeeriso contractigaasna kooxda dhowr ayaa doonaya ugu cadaadahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ugu dambeyn aan eegno kulamo ka tirsan National League ayaa la ciyaaray sidoo kale kulamo saaxiibtinimo xulka qaranka ee Czech Republic ayaa kulan Spain la ciyaaray 2-2 ayaa ciyaartooda ku soo gabagabowday Portuguese-kana xalay 4 eber ayuu ugu badiyay xulka qaranka ee waddanka Switzerland laba ka midna CR7 ayaa markaasii shabaqa gaaray Walesna 1988 kadib koobka adduunka ayay markaasii u soo baxeen xulka qaranka ee waddanka Ukraine ayay 1 eber ugu badiyeen kabtanka xulka qaranka ee waddanka Wales Gareth Bale ayayna markaasii goolkaasi ay ka heleen xulka qaranka ee waddanka Argentina kulan saaxiibtinimo Estonia la ciyaaray 5 eber ayay markaasii ugu badiyeen Lionel Messi ayaa 5 gool ka dhaliyay markii labaad uu dhalinayo 2012 ayuu 5 gool ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen kulan ka tirsanaa koobka UEFA Champions League ee iska hor imaaday daqiiqadii 8aad 45aad 47aad 71aad 76aad ayuu markaasii goolal muhiim ah ka dhaliyay Lionel Messi gudahantaas ku soo gabagabeynaya xubinta ciyaaraha Kalsan TV madgelyo dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood ku helayaa adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.